kadaayarta bashada tuutuujinta kuma wacnee tufaaxaas quruxda badan adoo dhab u tiigsan kara tartiib u shukaansan kara maxaa tuuxtuuxintiyo tuugtuugidda kuugu wacan kadaato hungiyo hungada tallaabo xun kuma wacnee adoo hanka toosin kara qalbiga dhab u taaban kara maxaa tuugnimada iyo ku baray kala tuuriddood hablaha u dultaagan tahay kadaayara tacadigo xumuhu yuu kaa tardhicin adoo heli kara tilmaan tusmiyo qoys iyo wanaag tallaabo sanoo qurxoon maxaad kolba taabashada adiga ugu taamaysaa habluhu waa tiirdhahaad tilmaan qaran bay sidaan halkay bulsha taagan tahay haween baa taayirkiyo lugtiyo taabkaba ahaa kadaa tiigtiigashada kadaa taataabashada tigaadiyo midhaha baxay ka dhowr taariikh xumo dhib iyo eel ha uga tegin kunbay la tacaalayaan kunbay ka tiraan ilmada kunbay wada taajirsheen kunbaa taariikhda galay kunbay tacabkood yihiin kunbaa ku tanaadayo kunbay talwadaag yihiin.